dunida dacaladeeda waxaa ku nool dad la nool cudurka HIV AIDS. Soomaaliyana waxa ay qayb ka tahay meelaha ay ku nool yihiin dadka qaba cudurkaasi. Maanta waxa ay ku beegan tahay kooda bisha December oo caalamka lagu xuso maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS. Munaasabad lagu xuseeyay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirro, xildhibaano, senatarro, dhaqaatiir iyo dad la nool cudurka muddo badan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Gudoomiyaha dadka la nool cudurka HIV AIDS, Maxamed Saciid, oo muddo dhowr iyo 20 sano la nool cudurka, ayaa ka codsaday dadka isaga shakiya inay isbaaraan si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad. Waxaan rabaa inaan kale uga faa'iidaysto walaalahayga guryaha ku jiro oo private sectorada u soo sheegay xanuunkan ay qabaan inay soo baxaan. Aniga ma jecli markii qof oo late hours u yimaado ama stage 3 u yimaado barsoor dufl u yimaado oo warqad loo soo qoro oo la orod Cabdisaciid u tag, waa ka naxaa. Marka hadda kuwa guryaha ku jira oo is-og ha soo baxaan, xarumihii way bateen. ilaahay ajal ixsanaad allah ka siiye wasaaradda caafimaadka, qaas ahaan doctores Sacti Cabdisamed, hal mar sacab ha loogu dhigto. Mid ka mid ah dadka la nool cudurkaasi oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in aysan haysanin daryeel ku filan. Kolkol markaan dhexdayada arko waan ooyaa, macnihii aniga duruufti ma hayso runtaa fiicana, jimcaarana waan isku fiicanaa, caruurteeda iyo eerkayguna waa weybeeliya, waan dhegaysanaa gaadha cabta wata hadda arka yaalla. Laakiin waxaan ogay kuwayga dambiyan wey aan ku noqdo afartaamid waxay noqoto wayna xaqireen. Laakiin maanta ka taagan baan rabaa inaan fariin u diro madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, fariintayda ku soo gaadho waxa ay iman doontaa. Waa laga yaabaa dadkayga inaan idinka dambaynaba nafta, annagoo nool maalin codkii yimi noqon doonaa jira oo 15,000 ruux oo dalad ku midaysan inaad maalin anig Maxamed Saciid noo tiraahdo inaad tidhahdo codkana sii adici doonto. Gudoomiyaha Guddiga Qaran ee ka hortaga cudurka HIV AIDS Axmed Maxamed Jimcaale ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS. Marka dhibaatada ugu weyn oo maaragtay baariyarka nagu noqotay oo mar walba aan wajahaynay waxay ahayd laba arrin. Mid waxa waaye dadkii xanuunka la noolaay dhibaato waxa calad ku noqotay maaragtay stigma in la takooro, in maaragtay guryihii laga bixiyo, in maaragtay caruurtoodii waxbarashadii laga takooro, maaragtay in wixii daryeel ay u baahnaayeen aysan helin. Professor Dufle oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed kana tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo wasiir ku xigeenka caafimaadka Axmed Xuseen Macalin Gurey oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka sidii looga hortagi lahaa cudurkan iyo in aan la faquuqin dadka la nool. Alxamdulilaah, dadaal la sameeyey, kahortag la sameeyey, wacyigelintii la xoojiyey iyo ugu dambeyntii daawadii antiretroviral treatmentkii la soo saaray waxay adduunyada maanta yacni kasabtay in hoos dhac u yimaado ilaa 38 milyan yimaado. Nambarka ARTgana oo aada u kobco oo maanta laga hadlayo ilaa 25 milyan wax ku dhow in yacni ARTga ama antiretro daawadii ay qaadanayaan ay gaartay. Sidaas darteed in qofka cagaarshowga qabana aan la takooro, qofka AIDS-ka la qabana la takooro, horta xoogaa waa in wacyigelin dadkii loo sameeyo oo arrinkaasi aada looga hadlo, waa fiicanta. Waxaan arkay 3 kiis oo AIDS keliya, laakiin markaad fiiriso cagaarshowga ama B ama G haado ama tuberculosiga haado aad bay intaas uga fara badan yihiin. 100 kiiba waan arkaan u malaynayaa, 100 qof cagaarshow qabo waan arkaa. Laakiin waxaa jira cudur u baahan maanta in halkan laga sheego oo asagana waddanka aad hadda ugu faafayo oo kansarka la yiraahdo. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha lagu faquuqo dadka qaba cudurka, taasi oo ay sabab u tahay dadka oo aanan haysanin wacyi ku filan oo ku aadan cudurkaasi. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.